aan ku bilownay dalka Itoobiya oo waayey u dambeeyey ay ka jiraan qalalaase xoogan oo kasoo tashaya bannaanbaxyo ay qaadeen dad tiro badan oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada kadib markii la dilay fannaan u dhashay qoomiyaddaasi. Itoobiya oo xaaladeedu ay aad u qasan tahay ayaa sidoo kale waxaa jira furimo kale oo ku furan oo ay ugu horreysa dalka Masar oo xifaaltan xoogani uu kala dhexeeyo iyada oo laga cabsi qabo in labadaasi waddan u dagaan xoogani dhexmaro. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Suudaan ay shir isugu yimaadeen wadamada Masar iyo Itoobiya, shirkaasi oo ugu dambeyntii xal laga gaari waayey iyadoo mar kale la isu ballansan yahay ayay dalka Itoobiya waxaa ka qarxay bannaanbaxyadani rabshadaha wata, kuwaasi oo xal loolayahay waxaana baaqday laba ballamood oo ay lahaayeen wadamada Masar iyo Itoobiya. Masar ayaa iyadu marar badan ciidamadeeda iyo gaadiidka dagaalka waxa ay u soo daabushay dhinaca Itoobiya, taasi oo cabsi badan ku dhalisay caalamka iyo inuu dagaal xoogani halkaasi ka qarxo. Haddana warar cusub oo caawa ay taariikhdu tahay 15-7-2020-kana soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in xiisadii u dhaxaysay wadamada Masar iyo Itoobiya ee la xidhiidha biyo xidheenka webiga Niil in meeshii ugu xumayd ay gaadhay. Xiisadda ka dhalatay webiga Niil ayaa mar kale ka dartay kadib markii uu fashil ku soo dhammaaday wadahadallo lagu rabay in heshiis lagaga gaadho qulqulka biyaha webiga Niil ee biyo xidheenka ay ka dhisayso dowladda Itoobiya. Dalka Suudaan, Masar iyo Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxa ay ku guuldaraysteen in ay heshiis kama dambeysa ay ka gaadhaan xiisadaasi xilli ay muddooyinkii dambe ay socdeen wadahadallo u martigelinayay Ururka Midowda Afrika oo la doonayay in heshiis lagu dhex dhigo saddexdaasi wadan. Wadahadalladaasi oo lagu rabay in lagu soo afmeero xiisadda dabada dheeraatay ee Niilka ayaa wax natiijo aysan ka dhalanin iyada oo Midowda Afrika uu 2 toddobaad ka hor bilaabay dadaalada dhexdhexaadintaasi. Masar ayaa walaac xoogan ka qabta biyo xidheenka Itoobiya oo iyadu rabta in ay awood koronto uga faa'iidaysato, halka dowladda Al-Sisi ee Masarna ay ka warwarsan tahay saamaynta ka dhalan karta biyaha Itoobiya ay xidhanayso, maadaama oo dalka Masar la sheegay in 95% ay noloshoodu ku xidhan tahay biyaha webiga Niil. Dadka ku nool dalka Masar oo lagu qiyaaso 100 milyan ayaa waxaa la sheegay in noloshoodu ay ku xidhan tahay biyaha webiga Niil, taasi oo Masar ay mar walba ka walwalsan tahay in dadkooda ay dhibaato xoogani soo gaadhi karto haddii biyahaasi ay waxyeello soo gaadho ama la xidho, taasi oo marar badan ay ku dhawaaqday in ay dagaal ka xigto. Heshiisyo waxaa jiray horay ay u gaadheen wadamada u mara webiga Niil, heshiisyadaasi ayaa waxaa hadda burisay Itoobiya oo iyadu hadda biyo xidheen weyna ka samaynaysa dalkeeda, taasi oo burinaysa heshiisyadii horay ugu degsanaa wadamada u mara webigaasi. Itoobiya iyo Masar ayaa waxa ay soo saareen heerka fashil ee dhexdhexaadinta uu Midowda Afrika iyaga u wadaya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay in ay dalaba tiro badan ay soo jeediyeen Masar iyo Suudaan oo xiisadda webiga Niil ay kala dhexayso. Dalabaabyadaasi ayay Itoobiya waxa ay ku sheegtay kuwa hortaagana oo fashil u horseedaya wadahadallada saddex geesoodka, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dalkaasi Itoobiya. Masar ayaa iyadoo laftigeedu waxa ay qabtaa in warbixinada ku aadan wadahadalladaasi loo gudbiyo madaxweynaha Koonfur Afrika oo ah dhexdhexaadiyaha wadahadalladaasi isla markaasina ah hogaamiyaha Midowda Afrika. Xiisadda webiga Niil ee saddex geesoodka ayaa waxa ay u muuqataa mid si xoogan uga dhexaloosan dowladaha Masar Itoobiya oo iyagu dhowr jeer isugu hanjabay in dagaal xoogani uu ka dhex qarxin karo. Masar ayaa horay waxay qaramada midoobay uga dalbatay in ay soo farageliso khilaafka xoogan ee u dhexeeya iyaga iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa warqad uu u diray qaramada midoobay waxa uu uga codsaday in lasoo kala dhexgalo iyaga iyo Itoobiya inta aysan xaaladoodu meel xun gaadhin. Dowladda dalka Masar ayaa bilihii dhowaa waxa ay soo daabulaysay ama ay xagga Itoobiya u soo wadaya gaadiidka dagaalka iyo ciidamada sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo in badan cabsi laga qabo in ay dagaal ku qaadaan ama weerar goobta biyo xidheenka laga sameynayo ee dalkaasi Itoobiya. Masar iyo Itoobiya ayaa sidoo kale waxay ku tartamayaan qaaradani Afrika taageerada ay ka kala helayaan iyada oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka labadaasi dal. Dhowaan ayaa waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya inaysan iyadu midna taageerinin inkasta oo mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Itoobiyaba ay sheegayaan Soomaaliya inay la safan tahay xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed.
toddobaadkii la soo dhaafay ayaa wafdi ka socda dalka Masar sidoo kale waxay imaadeen Soomaaliland iyadoo la sheegayo inay ka raadinayso xidhiidh iyo haddii loo baahdo biyaha Soomaaliland ama bariga Soomaalilandba inay adeegsan karto dowladda dalka Masar. Cabsiyo badan ayaa laga qabaa in dagaal xoogan uu ka dhex qarxo labadaasi waddan, waxaana gurmada iyo in la kala gaaro u tafaxaydan ilaa iyo hadda waddamada qaaradani Afrika. aan ku bilownay wararkii u dambeeyay naga soo gaaraya dalka Itoobiya oo 3 toddobaade u dambeysay ay ka socdeen qalalaaso iyo rabshado xoogan, kuwaasi oo kasoo bilowday kadib markii fanaan u dhashay qoomiyadda Oromada caan ahaa isla markaasina la sheegay in uu ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda qoomiyadda Oromada oo lagu magacaabi jiray Hajaalo Hundheese, lagu dilay magaalada caasimada dalkaasi ee Addis Ababa. Bannaanbaxyo iyo rabshado xilligaasi soo toshay ayaa ilaa iyo hadda laga soo sheegaya dalka Itoobiya, kuwaasi oo ilaa iyo haddaan si rasmi ah u qaboobin. Inkastoo ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed uu adeegsaday awoodo badan isaga oo fasaxay ciidamada kuna amray inay si walba uga hortagaan dadka rabshadaha iyo bannaanbaxyada wada, haddana laguma guuleysanin in lasoo afjaro rabshadaha iyo bannaanbaxyada dalkaasi ka aloosan. wararkii u dambeeyey ee maanta oo ay taariikhdu tahay 15/7/2020 naga soo gaaraya gobolka Oromada ayaa waxa ay sheegayaan in dhallinyarada loo yaqaana Qayro ee iyagu hormuudka ka ah rabshadaha iyo bannaanbaxyada dalkaasi ka aloosan inay duur ka galeen iyaga oo qaar ka mid ah ay hubaysan yihiin. wararka ayaa waxay sheegayaan in dhallinyaradaasi oo gaadhaysa malaayiin isla markaasina hal mowqof ku dagaalamahaya ay duurka u dareereen maalinnimadii shalay ee taariikhdu ahayd 14/7/2020 ayaa wixii ka dambeeyay. dhallinyaradaasi oo 4 maalmood ee u dambeeyay ay u xidhnaayeen jidadka waaweyn ee dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Oromada, jidadka Mara iyo kuwa u kala goosha qoomiyada ay deriska la yihiin, ayaa waxa ay sheegayaan in duurka ay galeen iyaga hubka gurtay. sababta ay duurka u galeen ayaa dhallinyarada Qayro waxay ku sheegtay in ciidamada Itoobiya ee sida tooska uga amar qaata ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay kufsi ku sameeyeen gabdha kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada Qayro. waxay wararku sheegayaan in ciidamada Itoobiya ee koofiyad guduud ee sida tooska uga amar qaata ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo wayihii u dambeeyay lagu daabulayay gobollada iyo magaalooyinka Oromada in ay kufsi ka geysteen gobolka loo yaqaano Baali, halkaasi oo la sheegay inay si xun ugu kufsadeen 3 gabdhood. kadib waxaa ka dagaalamay arrintaasi dhallinyarada Qayro, waxa uuna dagaal dhex maray ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasi oo markii dambe sababay in dhallinyarada Qayro ay duurka u baxaan. horey waxa uu sii jiray gobolka Oromada jabhad lagu magacaabo oo alifa oo 4 sano ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysay gobolkaasi iyada oo u diriiraysay gooni isutaaga ama in ay xornimo ka qaadato Itoobiya inteeda kale, kuwaasi oo dhowaanta nabad qaatay heshiisna la galay dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. inkasta oo qaar ka mid ah ama garab ka fallaagoobay ay diideen inay hub ka dhigaan oo ilaa iyo hadda iyaga oo hubaysanay duurka ku jirana, ayaa warargaada waxay sheegayaan in dhallinyarada Qayro oo iyadu ah mid aad u tiro badan isla markaasina dal iyo dibadba ka hogaaminaysa rabshada xoogan iyo bannaanbaxyo ay dad kumanaan ku gaadhaya ay ku dhinteen, in shalay maanta ilaa iyo xalayto ay duur ka galeen iyaga oo hubka gurtay ilaa 2-3 jeer, ayaa waxaa la sheegayaa in dagaal hoolmaana u dhex maray iyaga iyo ciidamada militariga dalkaasi Itoobiya. waxay sheegeen iyaga oo markii horeba rabshada iyo bannaanbaxyo waday kadib markii la dilay fanaan ay ku dhaadan jireen in haddana la kufsaday gabdhahoodii lana jib dilay, taasina ay sababtay inay duurka galaan oo hubka ay gurtaan oo ay la dagaalamaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo ciidamada hoostaga. dhallinyarada ayaa waxaa la sheegayaa in gobolka lagu magacaabo Baaliye oo ah mid ka mid a gobollada ugu waaweyn gobollada qoomiyaddaasi Oromada, in dhallinyaradaasi ay duur ka galeen iyaga oo hubka guranaya isla markaasina la dagaalamaya ciidamada dowladda. dhallinyarada oo 5 maalmood ee lasoo xidhay jidadka joogay iyaga oo jidadka xidhaya isla markaasina joojiyay isu socodka gaadiidka, ayaa waxay hadda u muuqdaan in ay jabhadaynayaan isla markaasina ay dagaal ku soo qaadayaan xeryaha iyo goobaha
ay ku sugan yihiin ciidamada military ee dalkaasi Ethiopia. Dhalinyarada markii hore waxa ay dalbanayeen sida ugu dhaqsiyaha badan in loo sii daayo Jawhar Maxamed Baqala Gabra iyo 37 ka mid ah siyaasiyiinta qoomiyadda Oromada, kuwaasi oo la xilxiray intii rabshaduhu ay dalkaasi ka socdeen, sidoo kalena dadka kale ee shacabka ah ee kumanaanka gaadhaya ee u xilxiran rabshadihii ka dhacay dalkaasi in iyagana la sii daayo ayay dalbanayaan. Balse hadda waxay sheegayaan in ay talafara ka baxday, isla markaasina ay qoriga caaradiisa ku cadgoosanayaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa lala ah Jawhar Maxamed oo ah nin u dhaqdhaqaaqi jiray xuquuqda qoomiyadda Oromada, isla markaasina ahaa nin caana oo aad looga yaqaano dalka Ethiopia, kaasi oo la sheegay in jeelka lagala baxay. Balse warar ayaa waxay sheegayaan in Jawhar Maxamed lagu hayo xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Addis Ababa, halkaasi oo lagu qasbayo in uu la hadlo dadka kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee rabshadaha iyo banaanbaxyada ka wada dalkaasi. Dowladdu waxay aaminsan tahay in Jawhar haddii uu la hadlo qoomiyadda Oromada oo uu u dejiyo inay isqaboojiyaan oo u sheego in ay hadalkiisa aqbalayaan, taas ayaa waxaa la sheegayaa in Jawhar Maxamed uu si cad u diiday, isla markaasina uusan ogolaanin in uu la hadlo dadka banaanbaxyada wada isaga oo u sheegaya hadalla ay ku qaboobayaan. Cabsi ayay ka qabaan ehelkiisa in dowladdu ay khaarajiso Jawhar Maxamed, balse dadka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladdu aysan ninkaasi khaarijin karin maadaama oo uu yahay nin caan ah, sidoo kalena hay-adaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka oo sidoo kale u dhalasho ka haysto dalka Maraykanka ay xidhiidh dheer leeyihiin. Taasi waxay keenaysaa in Ethiopia aysan dili karin, balse wixii kale oo dhan way dhici kartaa inay samayso, ayay sheegayaan dadka siyaasiyiinta ee u dhashay dalkaasi Ethiopia. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu shalay sheegay in xaaladdu ay ku xun tahay kadib markii rabshadihii iyo barnaamijyadii, markasta oo ciidamadu ay goobta kasoo dhaqaaqaanba ay soo fakanayaan iyada oo shalay iyo daraba ay rabshadihii ugu badnaa dalkaasi ka dhacayeen magaalooyin dhowra oo ay ku jirto Shashabane iyo weliba magaalada uu sida rasmiga ah uga soo jeeda Abiy Ahmed ee uu sheegay inuu ku dhashay la dhaho Jimaa, iyagana la gubay oo baraha bulshada lagu arkayo magaalooyinkaasi oo gubanaya suuqyada iyo goobaha ganacsiga oo dab la qabatiyay. Sidoo kale warar haddana soo gaadhaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada loo yaqaan Liyu Police ee qoomiyadda Oromadu ay gaar u leedahay in badan oo kamid ah ay ku biireen dadka rabshadaha iyo banaanbaxyada dalkaasi ka wada. Ciidanka ismaamulka Oromiya ee Liyu Police-ka badankoodii waxa ay ku soo biireen kacdoonka shacabka Oromiya iyaga oo hubaysan. Waana wararkii u dambeeyey ee maanta aynu ka helaynay Ethiopia, ayuu sheegay nin Oromo ah oo ku sugan dalka Amerika oo hadda ka hadlayay banaanbaxyo ay halkaasi ka sameynayaan qoomiyadda Oromada. Ciidanka taageeray shacabka Oromada waa dhabar jabkii ugu weynaa ee soo gaadha Abiy Ahmed tan iyo intii uu xilka qabtay. Dhanka kale, Abiy Ahmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Ethiopia Abdulla Gadana oo u dhashay qoomiyadda Oromada ayaa shir albaabadu ay u xiran yihiin waxa uga socdaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Addis Ababa. Abdulla Gadana waa siyaasiga ugu culus ee qoomiyadda Oromada, soona gacan qabtay Abiy Ahmed, lana sheegay inuu qayb weyn ku lahaa inuu asagu noqdo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia. Magaalada Gursum ee Oromiya waxaa xilligani ka socda mudaharaadyo xoogan guud ahaan gobollada Oromada, waxaa maanta hareeyay dibadbaxyo aad u waaweyn kuwaasi oo ay ku dalbanayaan banaanbaxyadu in loo sameeyo rabitaankooda, haddii kale Ethiopia inaysan isa sii haysan doonin ay ku doodayaan. Magaalada uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ee Jimca ayaa kamid a magaalooyinka la gubay. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba dab la qabatiyay magaalada Shashabane, halkaasi oo ahayd magaalo weyn, isla markaasina baraha bulshada hadda lagu faafinayo dabka iyo holaca ka kacaya magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ilaa iyo hadda waxa uu la'yahay xal uu ku xalliyo dhibaatooyinka iyo rabshadaha dalkaasi ka aloosana. Wararka ayaa waxay sheegayaan inay isku fahmi waayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi oo ah haweeney kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada, taasi oo Abiy Ahmed ay ku kala fikir duwanaadeen sidii loola tacaali lahaa ama loo xakamayn lahaa rabshadaha dalkaasi ka aloosana. Wararka waxay sheegayaan Abiy Ahmed inuu codsaday ama uu doonayo in dadka rabshadaha iyo barnaamijyada
sharciyada dalkaasi ka wada si ay u joojiyaan la sii daayo dadka tirada badan ee dalkaasi ku xidhan ee loo xidhay rabshadahaasi balse haweenaydani ayaa waxa ay diiday in dadkaasi la sii daayo iyada oo sheegtay in dadkani dembiyo ay galeen isla markaasina dad badan ay laayeen taasi oo ay ku sababaynayso in dad dembi galay marnaba aan la sii dayn karin haweeneyda waxay sheegaysaa in dadka rabshadaha ka wada dalkaasi ay hogaaminayeen dadkana xilxidhan iyagana loo ciqaabayo dembiyada iyo dilalka ay geysteen abiy axmed wuxuu qabaa in inta dadkani ay xilxidhan yihiin inaan dadka xoog lagu celin karin balse dadka haddii loo sii daayo dadkan ay hadda u bannaan baxayaan fanaankii la dilayna isagana xaqiisa la bixiyo in la wada hadli karo wuxuuna sheegay inaysan suurtagal ahayn in ciidamadu weligood dadka ay hortaagnaadaan ee ay habboon tahay inay xal kale la helo